gudoomiyaha telefishiga caalamiga ee Sahan TV Ahmed Cabdiraxmaan Heello waxa uu ka qayb galay xafladda lagu abaalmarinayay shaqaalaha wasaaradda warfaafinta Soomaaliland ayaa waxa uu ku dheeraday taariikhdii facaweynada uu la soo maray wasaaradda warfaafinta Soomaaliland iyo shaqaalaha ay soo wada shaqeeyeen isagoo uga mahadceliyay gudoomiyuhu wasiirka wasaaradda warfaafinta sida uu la shaqeynayo wasaaradiisa iyo shaqaalaha ka shaqeeya gudoomiyaha telefishiga Sahan Ahmed Cabdiraxmaan Heello ayaa soo kale waxa uu sheegay in shaqaalaha wasaaradda warfaafintu yihiin labeenta bulshada iyo labeentii Soomaalilandba aan farxad bay noo tahay in ay roon ku noqoto inaga oo isku soo noqonay habla yuminaal soo wada shaqaynay qaar abayaashoodii horey ku soo wada shaqaynay iyo qaar cusub oo idinku soo dirayba aniga dhiiggeyga ee caankayga iyo shilbaha dhiiggeyga ee gobolka wasaaradda warfaafinta reer galbeedka iyo telefishinka qaranka laga helayaa aga sabiil horey telefishinka qaranka ahaa madaxii ay tafiilimadan ahaa qofka wasaaradda warfaafinta almareed uu hargeysa ka soo shaqeeya ee halkaas jooga wuxuu ka waxa weeyaan runta markay ku wada hadlo qofka wax ku soo barta weliya la mida oo la soo gaylaa jooga ama soomaaliya jooga ama meelka jooga iyo ragii ugu waaweynaa bibista soo bilaabay ilaa xajcabka iyo naga soo bilaabo ilaa ragii kale ka dambeeyay habliyi ka dambeeyay kuwii reer dusha dhisay reer hargeysa ku jooga qofka wasaaradda warfaafinta soo mara waa qof dhisan waa qof barogaraam samaysan kara waa qof iskriinkiisa diyaarsan kara waa qof hal sentenis oo aan khar lahayn laga arkayo farsamayaqaanaduna waa lamid aad baasi ku hambalyeynaya caalamka wasiirku yidhi qaybta dambeana daadinaya waxaan yidhi daadiis bad shegaysaa ee caawa u kala tegi mayno ilaa ayno ayno dhalinyarada iyo haweenka iyo hablaha iyo odayaasha ayno caawa aadka loo maamuusayo ay ola faraxno halkaa qoraha raxma oo hablihii cleaner kugu fiicnaaya aad baan u maleynayaa raxma oo aan maalintii lawada wasiirku xoogaa gunaa marka warbaahinta aad isku qalato markii waxay leen wasiirku oo shaqaalihii mushaharka u kordhiyey war wasiir mushaharka u kordhigade qaybta shaqaalahay soo barta wasiirku gurmadii iyo abaabta kordhiyey hablahoodii wasiirka madhagelina ayaan qolada warbaahinta de madaxa qadaali iyaga wax walba way ku dhufanayaan marka caawa aad baan idinku mahadnaqayaa.